بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت عنا ولك الحمد بعد الرضا تباركت يا ذا الجلال والإكرام وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوة والأخوات ولا لا قيمة إقايها بدن مركلة كسول هذا برنامج كيني رمضان كريم ما أنتم حرمنا هدول هاي رهضوا إنهم كسوة قاضنوا مشاريع ديني بش رمضان نوقف إذي سنة إني مشروع دور مشروع مهمة إيقن إن لو ذاقنو سي قفل بفرصة سي قابكو وقف إذي سنة وقت مناسب وأركي وقف إذي سنة وقف إذي ستو حديث ورنا معاذ بن أنس الجهني رضي الله عنه رحمه الله وكورنا أبيس معاذ بن أنس الجهني صاحب النبي صلى الله عليه وسلم سهل بن معاذ يا ورنا يا أبيس أو حك ورنا يا معاذ بن أنس الجهني أو أصحاب رسولك كم داها النبي يا وحن كم غلب وليها يودهاي من قرأ قل هو الله أحد حتى يختمها عشر مرات بنى الله له قصرا في الجنة فقال عمر بن الخطاب إذا نستكثر يا رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكثر وأطيب حديثك النبي عليه الصلاة والسلام حليه من قرأ قفك أخرية قل هو الله أحد قفك أخرية قل هو الله معناه سورة قل هو الله لراد قفك أخرية عشر مرات تبنجر قفك أخرية بنى الله له قصرا في الجنة إلهي وقل لسيا قصري معناها قصري أو قري أو قصري يا إلهي وقل لسيا جنة وقل لسيا بير رسولك عليه الصلاة والسلام وقفك أخريا قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ما غجر وأخرنا يا وتبنجر ما شاء الله الحمد لله إلهي ونوفذي أمد الصومالي ذا ما أنت قف والبؤ دكسي لأسوء لقي قل هو الله إنه أخري آذا يقف ضده قف والبؤ نقن يمد وأخرين كرا قل هو الله أخرين تيسي ما قي وقت بينك قادة نيسا وقت آذ وكوان بي قادة نيسا سكنو يا سكنو لكن رسولك عليه الصلاة والسلام حليه يقف كي أخري طبان جير قل والله أنت أخريو رمي أخرية مركلة رمي مركلة أخرية طوان جرساس وأخرية قصري قصري معناه بيت لي ما وبيت وين معناه قصري وين الله لسيا ما أنت مركلة في رسو إمسا جر آيات قل هو الله أخرين كرتا إمسا جر آيات قل هو الله أخرين كرنا إنان قل هو الله أخرينو وقت انت رمي نقو قادة نيسا سورة سورة الإخلاص بالي رضا فضلك أصفرها بدن واحد يكون متيسيت وحوي آيات التوحيد بيكون سابسن داي سو آيات هذا واحد يكون سابسنين توحيد إلهي وحداني ديس بس قل وحد رضا نبي الله هو الله الله والله أحد وهلكا قل هو الله أحد أنا قل وحد رضا هو الله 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 أحد كل جسوي معناها ووحدانية دي سي عدل وذاك تمجرتو كل جسبا لعابد يا كل جسبا إن لعابد متيستي كل جسبا مظن إن لعابد سبحانه وتعالى والله لو قصده ومضطن باهد وضع ولا قصدان يقول بباهاته مخلوق والبباهاته وقال مسلم مخلوق يسي إنسي جني والله ولا قصدان باهد وضع لم يلد ولم يولد إلهي وحنا مضل لما نضل ولم يكون له كفوا أحد مد أصغر لمد أهنا ومسقناني سبحانه وتعالى يعني هو وحده تلمامه س وحلو ذا جمل جل جلاله سأدرت هذا حديث كلا رسولك عليه الصلاة والسلام حكوش هاي قفك سورة الإخلاص سد حجر أخريا وعلم ديا يسدي قف قرآن كختمة يوكل معناها عظمة إلى ذا هاي وين كذا
fadliga ay leedahay ayaa macnaha aad ka dareemi kartaa qur-aankaas qofkii hal jeer dhammeeyo qur-aanka hal jeer qofkii dhammeeyo 30 million xasana 30 million oo xasana ajra uu ka helaya markii xarfihiisa la xisaabo macnaha xarfaha qur-aanka markii la xisaabo xarf xarf loo raaco qofka bilaaw ilaa dhammaad loo xisaabo qofka qur-aanka bilaabo oo dhammeeyo halkii jeer oo qur-aanka uu khatimo wuxuu helayaa 30 million xasana 30 million oo ajar ah xasanaad uu helaya yacni wax la xisaabi kara maa waxaan anaga garan karna maa qul walla qofkii akhriya marka wuxuu la mid yahay sida qof oo 3 jeer qofkii qul huwallahu axad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad ku celceliyo qur-aanka qof khatimay buu la mid yahay buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskana rasuulku wuxuu leeyahay qofkii 10 jeer akhriyaa qasri ayaa looga dhisayaa boqortooye oo qasri weyn ayaa waxaa looga dhisayaa jannada dhexdeeda marka akhil kariim bal adiga fiiri maalin walba haddaad 10 jeer bad aada akhriso qul huwalla maalin walba 10 jeer bas haddaad ka akhriso oo 30 maalmood aad sidaas ku dhammayso meeqee qasri meeqee guri ayaa jannada lagaga dhisayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay 30 guri ayaa lagu dhisayaa waayo maalin walba hal guri haddii lagu dhiso 30 maalmoodna aad soonto 30 guri ayaa lagu dhisayaa qul walla say u fududda aad ogtahay taqaanid ood habeeni maalin aada akhrin karto haddii 30 baa la sheegay iyo qofka 10 baan hadda sheegnay 10kaasi qofkii 20 ka dhiga oo 30 ka dhiga oo 100 ka dhiga oo 1000 ka dhiga dee ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisi waxba kuma yaraadaa xadiiska waxaa ku xusan sayidina cumar ibn alkhataab radiallahu canhu waardaa markii xadiiskaas uu maqlay wuxuu yidhi idan nastakfir yaa rasuul allah rasuul allah hadday saa tahay annagana waa badsanayna akhrinteedii markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam allahu akthar waatyab ilaahay baa ka badan agtiisa wax yaallo oo ka wanaagsan intaad idinka samaynaysaan oo intaad idinka samaysaan labalaabkeedii oo ajar iyo xasanaad idinku abaalmarinaya subxaanahu watacaala lidalika akhi lkariim bisha ramadaan aan ku jirno hadday waxyaabaha qaarkood kugu adag yihiin qul walla akhrinteedii insha allahu tacaala way kuu fududahay aan ku dadaalno akhrinta suuratu likhlaas qofka ikhlaaskiisi bay tusaysaa oo ilaahay subxaanahu watacaala waxa diyaaniyadiisa u ikhlaasay sidaa darteed suuratu likhlaas ayaa loo yidhi marka aan ka faa'iidaysano fursadaas suuraddaas akhrinteedana aan baradin insha allahu tacaala dulaay xadiis kale oo warinaya camr ibn shucayb radi oo aabihiis uu ka warinaya aabihiisna awowgii uu kasii warinaya awowgiisa saxaabi ahaa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi rasuulka man qaala qofkii yidhaahda subxaana allah 100 mara 100 jeer qofkii subxaana allah yidhahda qabla طuluuci الshamsi wa qabla غuruubiha qoraxda intaysan soo dhalanin qoraxda intaysan dhicin kaana afdala wuxuu ahaanaya qof ka fadi badan min wax ka fadi badan buu ahaanaya ajarkeedii min 100 badanatin macnaha 100 halaad oo geel ah ajarkoodii ajar ka badan buu ahaanaya yacni qofkii subaxdii yidhahda subxaana allah subxaana allah subxaana allah oo ku celceliya ilaa 100 jeer uu ka yidhaahdaa intaysan qoraxda soo bixin salaa subaxii ka dambeeya uu bilaabay qoraxda intay ka soo bixin buu 100 jeer dhahay ama ma ahe qabla ghuruubiha qoraxda intaysan dhicin buu fariistay maqribka intaan la gaarin subxaana allah subxaana allah 100 jeer buu gaarsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkaasi wuxuu ka wuxuu ajarku helay wuxuu ka badan yahay macnaha intaasa waxay ka fadi badan tahay qof 100 halaad oo geela bixiyey 100 halaad anaga geela siduu noogu weyn yahay waa taqaanaan 100 halaad qofka iska leh waa hantiile wuxuu ismoodaa cirkaas inuu maraya soo ma qofka intaa ku celceliyo oo 100 jeer yidhaahdaa maqribkii salaada subax ka hore iyo may qoraxda intaysan soo bixin iyo qoraxda intaysan dhicin ayaa ka fadi badan oo ajar ka badan helaya waa macnaha ومن قال الحمد لله 100 مرة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها كان أفضل من 100 فارس يحمل عليها قفك الحمد لله إرهدا قرحة أنت يسن صبح صبحي بقول جير قرحة أنت يسن دعنا بقول جير إرهدا وحو كفة دي بدنيها قفك أسنا قف أو بقول فرس مجاهدين كحنباري يعني قف 100 qof oo jihaad u socoto
ku caawiyey oo fardihii ku caawiyey oo qof walba faraskiisii oo diyaarsan oo qalabaysan faraha ka saaray ajarkii uu heli lahaa ajar ka badan ayuu helayaa qofka sidaa iraada buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lannu fi nihaaya wax inaad ogaata ay muhiimka tahay waxaa weeyaan yaa la xusayaa allah jala jalaaluhu. qofku markuu leeyahay subxaana allah muxuu ula jeedaa ilaahay nusqaan oo dhan buu ka hufan yahay. nusqaan male ilaahay subxaana watacaala, ilaahay kamaal buu leeyahay oo dhammaystiran yahay wixiisoo dhanba subxaana watacaala. annaga nusqaan baa naga buuxdo maalin walba si bay wax naga yihiin, laakiin lilaahi alkamaal jala jalaaluhu ilaahay kaamil ahaansho dhammaystirnaan buu leeyahay subxaana watacaala. sidaa darteed waxaad ka hufaysaa nusqaan oo dhan baad aad ka mancinaysaa ood ka diidaysaa waxaad leedahay ilaahay nusqaan male subxaana watacaala. alxamdulilah markaad leedahayna ilaahay baad u mahad celinaysaa, ilaahay baa mahadsan baad leedahay oo waxaad ugu mahad celinaysaa inuu adiga ku abuuray, inuu adiga ku mucunaha muslim kaa dhigay, inuu caafimaad ku siiyey, inuu cilmigan ku baray, inuu soonkii ku waafajiyey, inuu salaadii ku waafajiyey, inuu waalidiintaada muslim ka dhigay. nimcooyin aniga aanan koobi karin, adigana aadan koobi karin, waayo allah jala jalaaluhu asaga ayaa wuxuu leeyahay wa in tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. ilaahay nimcooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan buu yidhi subxaana watacaala. sidaa darteed qofka alxamdulilah markuu leeyahay, subxaana allah markuu leeyahay ajarkaasi faraha badan si uu u helo, waa inuu macaanidan micnaha ku jiro waa inuu xaadirsadaa oo markaas uu akhrinayaysan iska noqonin ereyo afka uun soo maraya ama kelimooyin afka uun ka soo baxaya subxaana allah subxaana allah subxaana allah oo hadafkaygu uu yahay inaan 100 jeer dhaha oo keli ah inaysan noqonina macaanidaas uu xambaarsan yahay micnaha saxdee ku jiro inaad xoogaha ku fikirto, maskaxdaada iyo carabkaada isla shaqeeyaan, ajirkaada sidaasuu ku weynaanaya. waayo markaad subxaana allah markaad leedahay nusqaanta oo annaga aan leenahay waxaa ka mid a annagu nusqaanta aan leenahay waxaa ka mid a waan xanuunsanaa, ilaahay ma xanuunsado. nusqaanta aan leenahay waxaa ka mid a annaga waxbaan waynaa, ilaahay waxba ma waayo subxaana watacaala. nusqaanta aan leenahay waxaa ka mid a annaga waxaan u baahannahay caawin iyo kaalmin, ilaahay subxaana watacaala uma baahno. nusqaanta aan leenahay waxaa ka mid a haddii macnaha aan wax shay aan rabni aan weyno walwal iyo murug baan ku noolaanayna, ilaahay subxaana watacaala waxaasi ma lahan. shay walba oo bani aadanka nusqaantiisa ka mid a lilaahi alkamaalu subxaana watacaala, ilaahay dhammaystirnaan buu iska leeyahay jala jalaaluhu. sidaa darteed mar walba ood leedahay subxaana allah xusuustaas inay kugu jirto, alxamdulilah markaad leedahay inaad nimcooyinka ilaahay uu ku siiyey aad soo xasuusato, nimcooyinka ummaddan ilaahay uu siiyey oo kala duwan aad soo xasuusato, kadibna nimcooyinka ilaahay makhluuqaadkiisa uu siiyey aad soo xasuusato, nimcooyinkaasi adigoo xusuusan aad tiraahda alxamdulilah aad tiraahda. marka 100 faras qof oo muxuu ahaay diyaariyey ayuu la mid yahay. markaasuu rasuulku wuxuu yidhi kaana afdala min cidqi 100 raqaba, wuxuu ahaanayaa mid ka fadli badan qof 100 nafood xureeyey. waagii hore waad ogtiino waa la is addoonsan jiray, dadka dagaalada lagu soo qabtay addoon bay noqon jireen oo lagu shaqaysan jiray. addoonsiga la is addoonsanayay diinteenu islaamku way soo gaartay horteed buu jiray, diinteennana horey kama diidan si aysan ummadda ugu cararin, laakiin waxay u samaysay wadiiqooyin looga takhallusi kara ama lagu baabi'in kara addoonsiga. waxyaabaha oo diinta yar ay jidaysa waxaa ka mid ahaa in waxyaabo badan oo fadli lagu sheegay qofkii sidaas sameeya 100 nafood, macnaha qofkii qof xureeya ajir intaas uu helayaa, qofkii sidaas sameeya ajir intaas uu helayaa. xureynta dadka ayaa lagu dhiirigelinayay, sida xataa qofkii qof dilo waxyaabaha uu macnaha uu ku xalaalooway ama ilaahay dembigiisa ku dhaafay ama dembigaas ugu xalaalooway waxaa ka mid ahaa inuu markaasi xureyn u sameeyo, naf u xureyn. marka qofkii oo adkaataasi akhriya alxamdulilah alxamdulilah 100 jeer subaxii ah 100 jeer oo galabtii, qofkii yirahda rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wuxuu lamid yahay qof 100 qof xureeyey buu lamid yahay buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. waman qaala laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiiru 100 marati qabla طuluuci الshamsi waqabla غuruubiha lam yaji yawma alqiyaamati axadu bicamalin afdala min camalihi ila man qaala qawlahu aw zaad. xadiiskan asigana cajiib waay. rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir,
intaas qofka yiraahda boqol jeer intaysan qoraxda soo bixin, intaysan qoraxda dhicin yiraahda, macnaha boqol jeer ayuu akrinayaa subaxii intaysan qoraxda soo bixin, boqol jeer ayuu dhahayaa intaysan qoraxda dhicin. Qofkaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ma imaanaya maalinta qiyaama qof ka fadli badan qofkaas, macnaha wuxuu la yimid wax ka fadli badan qof la imaanaya ma jiro, ilaa qof intaa isaga uu dhahay dhahay mooyeen ama qof ka badiyey mooyeen. Macnaha haddiiba qof isaga ka badiyey ama ka tartan badiyey uu jiro, waa qof inta isaga uu akhriyey ka badan akhriyey. Marka mar walba sidaad u badsato allahu akhar waatyab, xadiidkii wati u ahaa, mar walbood adiga badsatay ilaahay agtiisa waxyaalaha ka badan oo abaalmarintuu ku siinaya, inta hadda xadiiskaas uu kugu sheegay in ka badan buu kugu siinaya dadaalkaada markaad kordhiso. Sidaa darteed intaas yare akhrintiisi duca laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, inaad boqol jeer tiraahdo waqti badan kuguma qaadanayso, daqaa'iq waayaan, nus saac xataa kulama gaarayso. Sidaa darteed waxaa la rabaa inaan iyadana ka faa'iidaysano adkaartaas akhrinteedii, aan joogtayna bisha ramadaan khaasatan ajirkii waa lasii laban laabaya adcaafan kahiira, inaan marka ka faa'iidaysano adkaartaas akhrinteedii aan ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaano. intaas fadliga ay leedahay weyninka aad ku maqlaysid iyo ajarkaasi iyo xasanaadkaasi faraha badan ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay, wax kale kuma imaanin oonan ahayn in waxaani ay tahay xus ilaahay subxaanahu watacaala. Allah jala jalaaluhu markaan xusayno macnaha waxay ka dhigan tahay tacdiim allahi subxaanahu watacaala, ilaahay weyneyntiisi qalbiga inaan ku weyneynayna baa meeshaasi ku jirto. ilaahayna subxaanahu watacaala ammaantiisii lama mid aha ammaanta addoomaha, qof bini aadanood ammaantay baa abaalmarin aada u xoogan kugu siinay haddii ilaahay subxaanahu watacaala aad ammaanta, maxaad u malaynaysaa? xadiid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay man qaala laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 200 mara fi yowm, 200 jeer hal maalin gudaheed qofkii ku akhriya oo sidaas ku yidhaahda lam yasbiqhu axadun kaana qablahu, qof ka horreeyey kama hormaraya, walaa yudrikuhu axadun bacdahu, qof asaga ka dambeeyeyna sooma gaarayo, ilaa biafdala min camalihi, camalkiisaas wax ka fadli badan qof sameey mooyeen. waa isla macnihii xadiiska hadda aan soo dhaafnay ayuu imaanayaa. marka 200 markii lagu leeyahayna qabla طuluuci الshamsi, qoraxda intaysan soo bixin boqol, qabla quruubiha intaysan dhicinna boqol, inaad ka dhigto ayaad ku keeni kartaa, fursadaas aad ugu faa'iidaysan kartaa. marka insha allahu tacaala adkaartaas inaan joogtayno aaday muhiim u tahay. sidoo kale xadiid kaloo abu hureyra uu warinaya, xadiiskaas wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam man qaala xiina yusbixu subxaana allahi alcaiimi wabixamdihi 100 mara wa ida amsa kadalika lam yuwaafi axadun min alkhalaaiqi bimithli ma waafaa. cajiib waay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii yidhaahda markuu waa bariisanay, maanaa salaadii subax markuu waa bariisanay, qofkii yidhahda subxaana allahi alcaiim wabixamdi, intaas bes, subxaana allahi alcaiim wabixamdi, subxaana allahi alcaiim wabixamdi, boqol jeer qofkii yidhaahda, rasuulku wuxuu yidhi galabtiina sidoo kale boqol jeer yidhaahda sidaas oo kale, qof oo makhluuqaadka ka mid ah ma helay buu yidhi wuxuu qofkaasi helay, macnaha ajarka isaga uu helayo iyo xasanaadka uu helayo qofkaasi qof gaaraya oo heli kara ma jira weeyaan, ilaa qof isaga ka badiyay sida xadiiska kale hadda aan kusoo sheegnay, qof walba qofku ka dadaal badan yahay baa lagu kala badinayaa. aayadda qur-aanka waxay ahayd wafii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun, taas ha ku tartameeno. fii dalika maxay ahayd ishaaradaas? ishaarada tilmaanta waxaa lagu tilmaamaya jannada, jannadaasi inay dadka ku tartamaan oo tartan dhammaystiran ay u galaan, adduunyada baa lagu tartamaayo. qof walba qofka hebel ah, hebel baa ka lacag badan, hebel hebel baa ka hantiilasan, hebel hebel baa ka aqoon badan, hebel hebel baa ka caansan, bay adduunyada ku tartamaan dadka. laakiin ilaahi subxaanahu watacaala ishaara baciida wuxuu noo tilmaamay tilmaan fog, wartaas baa in loo tartamo mudane middaas u tartama. marka adkaartan adiga aad akhrisay laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, adiga aad ka akhrisay boqol subaxii iyo boqol galabtii ah, qofa waxaa laga yaaba inuu subaxiina 500 ka akhriyo, galabtiina 500 ka akhriyo, 1000 jeer uu akhriyaa laga yaaba, marka kaasuu ka horumaraya shaki kuma jiro, oo tartankaasi waa kaga guuleysanaya. laakiin qofkii adiga kaa dambeeyo adiga ayaa mar walba ka horeynay. marka ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa way buuxdaa.
annaga unbaa un fursaday inaan ka faa'iidaysano nagala la'yahay. Xadiid kale abu hureyra uu warinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, man qaala subxaana allaahi wabixamdihi fii yowmin 100 mara xutat canhu khataayaa wain kaanat mila zabadi lbax. Qofku yidhaahdaa subxaana allaahi wabixamdih, maba la soo gaabi batookadaan, subxaana allaahi wabixamdihi, subxaana allaahi alcadiim isma raacinin, subxaana allaahi wabixamdihi oo kelih baad dhahday, boqol jeer baad ku celcelisay subxaana allaahi wabixamdihi, subxaana allaahi wabixamdihi, subxaana allaahi wabixamdih, waqti dheer may qaadanaysaa? Waqti aada u kooban baad ku dhammayn kartaa. Qofkii intaa yidhahda rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xutat canhu khataayaa, dembigiisi baa laga daadinayaaba, dembigiisi baa ka hoobanaya oo ka daadanaya. Wa in kaanat dunuubtiisa haba ahaata mila zabadi lbaxri, badda xumbadeeda mid lamid oo kale. Manaa baddaas markaad fiiriso, qofkii badda arkay, baddaas markaad fiiriso oo hirkeeda uu kacsan yahay, xumbada kacayso oo aada u jeedid, haddii badda anaga ma anagaa wada aragno malaayiin mitir ba kilomitir baan anaga aragba, baddaas oo aada u jeedaan xumbadeeda intay la-eg tahayba dembigiisa ha la-ekaada qofkaasi, dembigiisi waa laga daadinayaa. fadaa'ilul acmaalka anagaan ka sheekeynayna hadda ka horan waxaan soo baraarujinay, dunuubu sagaa'ir baa la yihahdaa, dembiyada yaryarka ah ayaan ka hadlaynaayo qofka bani aadamka uusan marna uusan ka leexan karin, ay ku adag tahay oo inta badan kusoo noqnoqdo, laakiin dembiyada waaweyn waxay u baahan yihiin wadiiqo adag, saan horey usoo sheegnay, towbay u baahan yihiin. haddii xaqullaahi tahay subxaana wa tacala inaan mar dambe loo laabanayn in la go-aansaday u baahan tahay, inuu qofka ka shallaayay u baahan tahay, haddii xaq bani aadan ay tahay in qofka xaqii bani aadan iska celiyay u baahan tahay, haddii qofkii loo tegi kara dambi cafis la weydiistay u baahan tahay. Marka waa wadiiqooyin badan ay u baahan tahay. qofkii qof dilay dunuub kabaa'ir baa la yihahdaa, qofki dembigaas adkaar fara badan ood akhrisay kaagama harayo, xaqulcibaad baa la yihahdaa, addoonkaas baad xaqiisa gashay, dembigiisa lagu haystaa. marka xaqulcibaad si uu kaaga badbaado waxaad u baahan tahay inaad addoonkaasi xaqiisii aad ka soo jidbaxdid, ama qisaas ugu jidbaxo ha lagu dilo, ama ma ahe qofkaasi maskiinka ah ee adiga aad dhibka u geysatay ha ku cafiyo oo cafis toos ha ku siiyo, ama diyaha kaa dalbado oo diyadaas ha ku qaato. laakiin muhiimadda aan leena waxaa weeyaan inaan ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u dhowaano, adkaartaas aan badino, cibaadaadkaasi aan fara badino. ugu yaraan ugu yaraan waxaan dhahnay haddii qofka dembigiisi oo bani aadamku uu ka galay mararka qaarkood uusan ogeyn, ama uu og yahay laakiin uu xal u waayey, ama uu og yahay uuba xal macnaha inuu xalliyay isku dayay, qofkii cafi uu yidhi oo cafin waayey, maalinta qiyaamo qofkaas kugu sugayaa soma? ila rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa tii uu yidhi tacisa cabdu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa tii asxaabta u weydiiyey su-aal. su-aashii asxaabta u weydiiyey waxay ahayd, war idinku yaad u taqaanaan muflis, atadruuna man ilmuflis, ma garanaysaan qofka mufliska ah, qofka macnaha oo muflisay oo macnaha lacagtii hantidii uu lahaa ay ka baaba'day, ma taqaanaan muflis? waxaa la yihahdaa soomaalida waa shiiday bay dhahaan. qofka shiiday ma taqaanaan? oo isagoo wax badan haystay haddana shiiday oo muflis noqday. markaasay asxaabtu waxay yidhahdeen almuflisu fiina, annaga qofka mufliska aan u naqaana man laa dirhama lahu walaa diinaar, qofka oo aanan dirham iyo diinaar haysanin waay, maana qofka oo lacag la-aanay ku dhacday wa shiidka. rasuulka meesha iyaga ay sidaas ka fikirayeen wuxuu yidhi almuflisu min ummatii, qofka mufliska ummadeyda ka mid e man ya'tii bisiyaamin wa salaatin wa zakaa, waa qof soon la imaanaya oo salaad la imaanaya oo zaka la imaanaya, acmaal saalixaad oo fara badan buu xambaarsan yahay, laakiin wayatii waqad shatama haada, qofkan buu caayey, waqadafa haada, qofkan buu qadfay oo uu ku tuhmay wuxuusan samaynin oo dembi ah oo dusha ka saaray, wa akala maala haada, qofkaana hantidiisu buu cunayba, wuu dhacay, wuu boobay, wuu xaday, wa safaka dama haada, qofkaana wuu dilay. yacni dembiyo fara badan oo bani aadamku ka galayna wuu xambaarsan yahay qofkii isaga ahaa. see lagu kala baxaya marka? xilligaas ogow laysma cafiyo iyo cafi ma jirto xilligaas. qofka xilligaas fursadu u arkaaba waxaa lagu dagaalamayaa, miisaan baa la saari rabaa acmaasha, yaa camal fara badan baa lagu xisaabtamayaa. sidaa darteed qofka kaami yeelayo xoogaa yar maanta iga qallay intaan yar iga dhaaf ma jirto, qof walba wuxuu leeyahay nus hadday tahayna ku cafin maayo. see marka lagu xalinaya? ilaahay suu ku xalinaya, labadii addoon asaa abuurtay, labadii addoonba say hor taagan yihiin, qofkaana acmaal fara badan oo wanaagu wataa, qofkaana dembi uu ka galay.
رسولك عليه الصلاة والسلام عيري فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته قفك محالة سينا يا حسنات كيسي صلاة دي سالة قيبنا يا صوم كيسي سالة قيبنا يا زكاة دي سالة قيبنا يا وحي أعماش الصالحات وص ما يستي وش قيستي أيا الله قيبنا يا دوما دي أصدق ودنبك كقلي هدي أو حسنات كيسي دات كاس لسي حسنات فربنا أيو سهران دنبيد وقلي إيو حسنات كيسي حسنات كيسي بطان دي وخير وافق دي فإن فنيت حسناته هذه حسناتك أي دمادان وقف كان وناقيس ودنب ودمادو عبادات كسوس ما يدنب دتك الوقت القيبية أخذت خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار دنب يقول على السوق هذا يا أصيغ الدوش لك سارة يا كدب نار تلقو توري أبو رسولك عليه الصلاة والسلام مركا إن عمل فرب دنسا ما يسو مركا غارقض وحاق التركوة إن أذيك دتك لا دلمين يسو سيدا درت وحال الربا إننا أعماش يعني فرح بدنا سمينينه أذكار تم فرح بدنا أخرينينه أجر كاس فرح بدنا نسوقينه سيدا كلا عنكو كبنو إن عندك كلا عرب كينا كبد بعدينه كعنتي نكبد بعدينه لب كينا كبد بعدين إن شاء الله تعالى أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.